guud ahaan marka laga hadlo degmada Holodaag, guud ahaan horta aad iyo aad u abnigeedu u fiican yahay xagga nadaafadda, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, dhan walba arrimaha bulshada aasaasiga oo dhan oo hoos ahaan ah aad iyo aad u fiican yihiin. Wax dhib ah oo jira ma laha guud ahaan. Waa gartay marka gudoomiye iminka waxaa lagu jiraa bisha barakeysan ee Ramadaan, bal ka waran guud ahaan amniga iyo arrimaha bulshada ee suuqa ganacsiga weyn ee Soomaaliya ee Bakaaraha siday ku socdaa bishan? Ganacsiga suuqa Bakaaraha sidii loogu talagalay oo aad iyo aad ayay u socdaan, dadkii aad ayay u dukaameysanayeen, iyagoo marna gadanaya wixii ay ku afuri lahaayeen, mar labaadna gadanaya wixii ay caruurtooda ku ciidi lahaayeen. Suuq waxaad moodaa markaasi abihii hore inuu dukaameysi badan yahay oo ka fiican yahay oo si wanaagsan oo u socdo. Ganacsiga xaggiisa waa wanaagsan yahay. Waa gartay gudoomiye, bisha barakeysan ee Ramadaan waa bisha ugu badan oo runtii dadku ay dukaameystaan, sidoo kalena mararka qaarkood ay qawaarijtu weerar ay sameeyaan. Xagga ammaanka shacabka Holodaag iyo ciidanka amniga, sidee iskaga kaashanayaan xagga amniga? Kosolka degmada oo gudoomiye Bashiir Cabdi Maxamed oo gudoomiye degmada Holodaag ugu horeeyo, iyo dhammaan laamanka amniga waxay iskula shaqeeyaan si joogto ah oon har iyo habeen aan nasasho lahayn, oo runtii ay galaan roondooyin ay galaan oo si wada jir ayaan laamanka amniga iskula shaqeeya, haday tahay nabadsugida, haddii ay tahay booliska si nabadsugida si oo wada jiraan oo shaqeynaa. Ilaa iyo hadda siduu Ramadaanka u dhashay waxadda dhib ah oo ka dhacay, inkastoo gudoomiyaha amniga oo arrintaasi oon gudoomiye amni aan qabno ku-xigeenka amniga, laakiin waxadda dhib ah oo dhacay oo ribood oo nasoo gaarsiiyey ma jirto. Laamanka amnigana aad iyo aaday har iyo habeen u fuujigsan yihiin, annagana waxaan nahay garabkooda. Waa gartay gudoomiye, marka laga hadlayo suuqa Bakaaraha, dhowaan waa islaamka dab uu ka kacay oo loo soo gurmaday maamul goobta Banaadir iyo sidoo kale degmadaba, hadda dabka kadib waa sidii xaalad suuqa? Runtii sababkii soo dhaafnay dab ayaa ka kacay meelo oo buush ah oo jingado ay ka dhisan yihiin ayuu dabka ka kacay. Ilaa 4-5 boos camal ayaa gubatay sanadkii ka horeyna, sidaasoo kale ayuu ahaa. Gudoomiyahan ka horeeyay ayaa sanadkii hore wuxuu amar ku bixiyey inaan booshashka lagu celinin ee laga dhigo sar ayaa laga dhigay. Gudoomiyaha hadda degmada Holodaag haystana sanadkii soo dhaafna isagana wuxuu yiri waa in sar laga dhigaa booshashka, iyo sarta waxaa dabka u nugul booshashka, saraa laga dhigay. Runtii sanadkii soo dhaafnay, sanadkan hadda aan ku jirno, dab ayaa kacay, laakiin waxay ka kaceenba sartii aan u cararayno ahayd dabaqyo ay ahayd, laakiin ma aysan buush ahaan iyo macnaha dab ka kacay iyo waxaas ma aheen. Meesha waxaa la yiri waxaa la dhigay la yiri qaraxaasaa marka saameyn iyo tiilooyinka iyo wixii dhan isku daarteen oo qaraxaasaa saameyn ku yeeshtay inay 4-5 ahaayeen oo dabaqyo ah ay gubteen, laakiin saddexda kale waa laga gaaray. Labada kale ayaa si xawli oo aad iyo aad ahay u gubatay, laakiin haddana saas ay tahay 10 saaxiibnimo ayay gubatay. Saas ay tahay Hormuud oo aan aad iyo aad aan degmada Holodaag ahaan aan ugu mahadcelinayno ayaa waxay noo keentay dabdamisyo noo keentay, gobolka Banaadirna sidoo kale dabdamis ayay noo keeneen. Waa gartay waxaa tahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Holodaag Marin Cabdulaahi Lowle, shacabka degmada Holodaag bal ka waran sida ay ugu heelan yihiin horumarinta arrimaha bulshada, dhinacyada ganacsiga, caafimaadka, la shaqeynta ciidanka amniga, shacab degmada kan gudoomiye? Runtii shacabka degan degmada Holodaag 100% waxa waaye waan u mahadcelinayaa. Degmada waxay leedahay 4 waaxood ayay leedahay, waaxdu waxaa ku xiran 100 qofood ayaa ku xiran. Runtii shacabkaas boqolaalaha qofood oo waax walba 200 qofood, ugu yaraana 100 qofood way ku xiran yihiin, oo ugu yaraan markii la isku darana 600 qofood ay dhan yihiin ayaa degmada runtii ku xiran, iyo inta kaloo degmada degan intaas si joogto ay ugu xiran yihiin. Waxay aad iyo aad ugu shaqeeyaan nadaafadda, ay aad iyo aad ugu shaqeeyaan, oo runtii aan dhihi karno waa dad u soo jeeda inay waddankoodi ay nadiifiyaan. Nadaafadda aad iyo aad ay ugu shaqeeyaan, caafimaadka aad ay ugu shaqeeyaan, meelaha hooyada dhallaanka iyo waxa aad ay ugu shaqeeyaan, iskuulladana aad ay ugu shaqeeyaan.